wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamuud cabdiraxmaan beene beene ayaa soo xiray aqoon isweydaarsigani oo socday muddo laba maalmood ah oo looga gon lahaa in lagu dejiyo yoolalka iyo qorshayaasha qeybaha kala duwan ee tiirkan oo ay ku jiraan amniga sarreynta sharciga siyaasadda loo dhan yahay iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda kulanka waxaa kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee tiirkani hoos yimaada xogeeyaha joogtada ee wasaarada cadaalada iyo dastuurka xukuumadda federaalka mudana faysal aadan xasan ayaa dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aqoon iswaydaarsigani oo ku adkeeyey in shaqooyinka dowladda la adkeeyo si hufanna loo qabto dowshaan ayada ah ee aan sectorkan khaasatan govenanciga ah ee halkaan ufadhino inay saldhig u tahay dowladnimada ayada haddii aysan hagaaginna أن لو جود بكرين دولة شقي سوي إفكتفة جوفرنس يكون وكهر وحول بق إن هول دولة أما شقة دولة لقبتوا أه شقة دولة ده نوح كلام مهني و public service delivery أما ديك ددوين إلا بحيو. وجود بين وزير كوزير الدقر شين تاع حكومة فدرال كصومالية. مدن محمود عبد الرحمن بين بين اي بوغادي كقب جلياشا قوني سويدار سيغا كون بور هي اني دال كودسي ودان سيلوس وصارو قرشا قرن وحكولا waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada habsamida u socota oo labo maalmood oo dhammaystiran from subax ilaa io galab halkan laga shaqaynayay waxaad ogaataan waxaad qoraysaan qorshihii qaranka ee tiirkan hay-adahan ay ku midaysan yihiin ay ku shaqayn lahaayeen ama hagi lahaa shanta sano soo socota

qorsho lagu dulshaqayn karo oo hagayo oo waddadii halkan laga qaado meeshii aan rabno inayna geysa aan rabno soomaaliya meeshay hadda joogto in laga qaado meel ka duwan shan sane idim alle ilaahay idinkiis aan rabno inaan dalka ku furno waa qorshihii hagi lahaa nimco xasan cali warbaahinta qaranka muqdisho